سوتشيدو ويب سايت كان وحكي سميي اما كلا بحي او امكا ساعدو تهي تاريخنا سوتشيدو 12 كي 19 ظهرنمو او كل استحلاتك بشنا 12 كي وحويان اوكي وحكي ساري امكا او ماينس سوتشيدو كون كاي كدعي 200 دولار سوتشيدو ان وسيت وحلو يقاني سام اس كلاب اي لو يقاني اف اي بي هذا كل ودا قايت مقرن ساي ان تراس ولد كي اما كون كاي وا كان او سيتو ساي سوغش مركا وحكي جيري ميش 300 يو اس دي تي امكا وحكي جيري 200 دولار هذا تلا دن قيبتو يو اس دي تي اغنو een waatan oo waatan waxaan soo gashay alaabta salaam maxamedey een plus sawjido 2200 oo 2200 barta ku yaala ay sidoo kale soo galay markaas okay markaas alaabta kariim een sharadana magaran saaxab aad u farabadan ba ka faysatay ila aad u asxaab aan ku qiyaasay de aad u farabadan oo lacag aad u farabadan kala baxay dhanka whatsapp ka igala wadaagay telegram groupka intaba insha Allah alaabta kariim de een inta magaran subscribe skin qoyan yihiin ama ka faysayna dhamaantiiba ama waan u baahanahay insha Allah in ka faysano een wax walba magaran saayay waxay wacan yihiin inta new ga yihiin soomaa marka shala bakrim aan qaybta magaran saayay waxaan ku jirnaa imka USDT account-kayga aan trust wallet saw jeedo hadaan soo galo macnaha aan waa wax magaran saayay really ah adeen tistootana wala bixi karno marba nada weyn sameeyno waatan qaybta xitaa transfer-kiisa dhamaantii waa kan senderka soo diraya wixii waa kuwan soo marka aan asharadana aad iyo aad baan inta badan uga soo xadlay waay waxaan jecel magaran saayay inta badan ku faa'iido leh in soo gudbiyo dhamaantood mashala bakrim waana iga haysan soo marka shala bakrim bar sidii aad ugu naad u sameyn lahayd baan ku kala wadaagaya aan account-kan sida trust wallet-ka si loo soo dhigto waxaba waan ka soo hadlay insha Allah bakrim soo marka aan oo lagu soo shubtay lacagaha soo marka website kale wax loo yaqaanaa mycy small ba loo yaqaanaa otc isaguna insha Allah bakrim website la mid ah aan doon insha Allah inaan tusaale ku siiyo ka hore laakiin si website kan garan saayay aan u dambeeyay marka video-ga ka dambeeyay weeyaan video-ga ka dambeeyay website ka hadlay kaas weeyaan okay soo marka insha Allah bakrim marka wax ku soo shubtay lacag kaliya gaaraysa lagaar si kriyo soo shubtay shaalo kulay doonayta ku soo shubtay soo marka log out ma la imkan log out markan dhaho seen soo galay insha Allah ku tusi doona marka imka qaybtan waxay sign up kan imanaya sign up markan imada shaalo bakrim waxa la yeeshan email bank shan doona sidoo kale login password baan la yeeshay kadib confirm password baan taaban doona soo marka qaybtan security na password bank shan doona iskid wax weyn ka dhigto tola markii lacagta bax soo wadiin doona marka aad wistaro sameeyay wax goorana doona adiga imka qof kale duu soo gala account ka kale si lacag kala bax waxa la wadiinaya password ka security security code kulib celinaysa invite code kan marka linkiga description ku yaala soo raacid ayad heli doonta shaalo bakrim kadib qaybtan ku qorantay sign in baan taabanaya een account kan gudaha soo galay account kan marka gudaha soo galo sign in baan leeyahay een sidan ku soo furmi doona shaalo bakrim sidan marka ku soo furmo first li wax lagu bilaabi doona markaas qaybtan 100 USDT 100 USDT shaalo marka lagu bilaabo een marka minimum recharge soo dhin karta xawayaan 13 soo marka key hore wax soo dhigtay clear 15 dollar soo jeedeen ama muqaalka hore hadda soo daawatan dhamaantii baa arki doontaan kadib qaybta ku qorantay ay nooba taabanaysa soo marka qaybta markaa tabatid aan si toos ah shaala black cream waxa ka noo soo bixi doona application key iyo waxyaabaha la shaqeynaya dan kula wadaago waxa weeyaan clear waxa weeyaan FAB task yar baa taabanaysa task yar hadii mi garanaysay aan aad samirto ama aad kolba income ku in ka farbadan soo dhigato marka wax ku xisaabto mise inay aad xogaa magaranaysa ama income aad fiican ka qabato marka soo markaas ki hore shan toban soo dhigtay markii doona waxa furtay shan FIB4 ma furtay oo commission kiisu yahay 54 USDT okay si aad dadka u samaysataan waxa leedahay marka qaybta magaranaysa ku qorantay deposit baad imaanaysa ku qorantay deposit markii taabatid waxa leedahay markaas koobi address baad leedahay linking baad koobi garanaysa waxa lagu leeyahay markaas hoodir TRC laba tumaa ku dirsan markaas soo marka hadda tiraswalad ma soo gelinaa tiraswalad marka soo galo tiraswalad akoon kana waa soo jeedo waxa ku jira magaranaysa salaam salaam maxamedey qaybta USDT ga ama ku jirta waa soo jeedo kadib waa soo gelisa halkan marka kasta waxa saaxab xitraada macnaha marka USDT sanana dira uu nadiida wuxuu doonayaa TRX TRX land team garanaysa tan bay ku xurantahay marka marka diraysi fee baa la goosanaya TRX ma la goosanay soo sindi ma soo leey meesha ma soo gelay marka ku xuran sidii sidii ma soo gal qaybtan baasta ku leeyahay kadib 13 USDT baan gashanaya ama 54 ama kolba waxa jicashay ama garanaysa 26 oo FIB2 ah marka inta samayso continue badle continue marka lacagti toos kaaga bixi doonta okay so marka mark soo diray mark recharge complete baan leeyahay meeshii waxa ahayd marka hore 100 USDT baa lagu bilaabayay so marka qaybta marka soo galo akan weynay noqotaa 13 marka 13 kama 13 kana askale so marka 100 kan ayaga askale marka okay if ay bimo balay fulay laakiin adii aad doonaysaa markiiba inaad macnaha aad income fiican ama benefit fiican ama faa'iido fiican kasmayso weyn if ay bimo oo kale wax weeyaan waxaad 26 dollar oo kale ay ku shubanaysa wax ka soo galiya 6 dollar kale soo marka if ay before na kaba si wacan ba waa baas 54 isla markii ban garanaysa ay si toos ugu soo celin doona soo marka imka qaybtan su'aal ku siiyay if ay bimo oo kale furtay ka soo qaad maxaa ka shaqeynaysa taba qaybtan ku qornay processing oo kale macnaha taskis bad qabanaysa taskis waxa uu leeyahay waxyaabo aad iibinaysa commission ku leeyahay waxa weey 1.40 okay waa saddex commission laba commission ma leeyahay marka waxa weey 1.40 iyo 1.40 loo dooray CST marka weyn
اوكي غيبتي كوارتي جود فينش ما تابانيا اسام بو سعاني مركز اسام بي سعاني تشال بكريم سو مركز انا غيبتي كوارتي جود فينش ما لاي هاي اسام بو صباحي اوكي سو مركز اتبا امك ماشي بغلسي دي حتن بيسا ما مركز وين نغطا ان بغليو شنية ومينجي اربن اوت اوكي غيبتي كوارتي مكا ويسترا والمان تابانيا ويسترا والمان تابتو ان لابان دوري سيتك سيتي سيتو سامو لبح حيا وحي تهيدون تا كونك يتهيدون تا سو مركز ان واحد سويديني سو مركز انا حديح تا كسي جلتو كولي والله مسلا الحمدي ما عادوا انت لينك اد لينك كوب غريسو لينك اغان تيم كم كرتا ديد كوب غريسو او ادغو اد حتا ان انت اكوما كلا انت لينك كا راعدو اد معناها ستو انجليسو كلا معناها وخا كوميشن مال سايكا دريا او ولغو حسابني marka team size kaga ka qayb qaadanaya somad garan adu marka xitaa wasmeysan kareysaayo xitaa telegram yada group yada ku dir kareysa waxyaaba kale garan sa inta badan waa share kareysan laakiin satan oo ku fayo somad garan so marka akoonkayga soo koob gareysanaya traswaldka traswald marka soo koob gareyo and theater ban taabanaya kadib receive ban taaban doona koob ban leeyahay koob markaana shalaab la cream and waxa sameeyay markaas qaybtan baast ku leeyahay baast markaa ku dhaho qaybtan waxaan leeyahay meeshan ku qoranta maarta and addresska taran address ban baast ku leeyahay halkaan waxaan gelin doona markaa laba dooray state city oo leeyahay goliyana la baxo halkaan password ku gashan doona markaa intaas imi waxaan leeyahay and confirm ma dhihi doona shalaab la cream man dhahay si toosan garan saay ay u baxday oo zero bay noqotay markaa waxay kadibna message ka meesha meeka eeg doona shalaab la cream if rain ka tagi meesii sidan box la laaba la saa la laabanaysa fb gaad furato box la laabanaysa wa taabanaysa si toos ah ku soo galay shalaab la cream so marka qaybtan soo jeedo 2.0 si toos ah ku soo galeen oo adeen account ku noqono qaybtii history waxa tusi kara saada u jeedo markii imkintii ku jirnay way isbedeshay meeshan macnaha waxay tahay kala jira and laakiin 2.0 waa kan xagan ku jira marka 2.0 meelaha nogeeg waa kan wax ka dambeeyay isla markii baad 2.2 iyo 2.5 aan sugayo sites kale aan ku sugayay ay ku jira marka so marka shalaab cream waxa ay kala soo xiri kartaa Instagram profile ka saaran ama Telegram keen ku soo biir si aad cashar badan kaga soo ogaato iyo waxa ay u dhayda shalaab cream.